askabab wixii ku jiraabaha ka soo baxeen warbaahinta madaxa banaann qaybaheeda kala duwan waxay markii u horeysay taariikhda su'aalo toos ah weydiiyeen murashax u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliland ama kursiga ugu sarreeya su'aalahaasi oo ah kuwa shacabka Soomaaliland ka dhex guuxaya ama ay wax iska weydiinayaan saxaafadda badiyaa waxay idinkoo metelaya dareenka shacabka qoliyaha ku dhaliila waxay kugu eedeeyaa inaad tahay hoggaamiye dabacsan had inta badan aad ku cilcilisaa oo aad ku baaqdaa inaad ku dhawaaqayso ama aad sameeyso hadii aad ku guuleysato talada dalka isbeddel een waxana xisbigaaga ka buuxa siyaasiyiin ka soo shaqeeyay xukuumadihii kala dambeeyay ee dalka een maxay tahay isbeddelka aad ku dhawaaqayso waa su'aasha koowaad waxaan ahay nin shaqadiisa ku adag nin shisheeyaha ku adag nin shacabigiisa u dhexeysa dad badan waxay aaminsan yihiin in aan dhaliilin madaxweyne Axmed Siinaayo ee aad dhaliisho kulmiye iyo meelo kale maxaad u dhaliil weydaa madaxweyne Axmed Siinaayo runtii madaxweyne Siinaayo su'aashayda labaad qoliyaha adigu kula tartamaya badi waxay kugu dhaliilaan kuguna tilmaamaan in aadan halgankii hubaysnaa ee SNN aadan ka qayb galin dii laga guuleysto doorashada ma aqbalaysaa natiijada ka soo baxda su'aashii waxa weeyaan in badan masuuliyiinta digaaga ee xisbiyada kale kulmiye iyo wicii gaar ahaan xisbiga kulmiye waxay kugu eedeeyaan inaad xiriir la leedahay madaxda iyo masuuliyiinta dalka Soomaaliya waxaan ahay oday wax badan og waxaan ogahay xiriirka Soomaaliya la leedahay caalamka waxaan ogahay xiriirka waaxyaha qaranka waxaan ogahay wixii dalkan u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin waxaan ogahay wixii qalloocday iyo siday u qalloodeen iyo ciddii qalloocisay haddii ilaahay taladan kuu guuleeyo oo madaxweyne noqoto sidee ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dowladnimo ee qaranka Soomaaliland iyo qoyskaaga su'aasha kale aan jecelahay inaan ku weydiiyo madaxweynayaashii u kala dambeeyay Soomaaliland intii loo gudbay nidaamka doorashooyinka ma jiro madaxweyne kaliya oo doorashada ku qabtay xilligeeda markuu dhammaystay muddo xilleedkiisa haddiiba aad ku guuleysato oo ilaahay kugu guuleeyo hoggaanka dalkan maxaa ma u ballanqaadaysaa bulshada reer Soomaaliland inaad doorashada ku qaban doonto xilligeeda waxaan qabaa Soomaaliya ama Soomaali weyn aanu ma rabaysnay in layga baqayo muddo dheer baa xilka sugayay dalkan haddana waxa ku socdaa kursiga ugu sarreeyay ee dalkani lahaa dadku waxay u kala qaybsameen laba dabaqadood mid sare iyo mid hoose oo dhibaato nolosha adag baad soo fuu saartay haddii talada waddanka ilaahay kuu guuleeyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahow maxaad leedahay hooyada ubadka iyo aabbaha dhibaataysan waxaa iyo waxaasan u qabanaya maanta waxay noqonay qaran waxaan qabaa qofka cashuurta bixiya ee siday taxay u bixiya inuu halgami yahay waxaan qabaa ka mushaharada yar ku shaqeeya ee qarankan u adeega ee aanay ku filayn qoyskiisa iyo caruurtiisa ee boqolka dollar qaatay 10 caruur leh inuu halgami yahay hadaba barnaamijkan oo dhammaystiran kala soco warbaahinta qaybaheeda kala duwan gaar ahaan telefishinada ku hadla afka Soomaaliga.